dagaalkii shalay dhex maray ciidamada liyu booliska iyo sidoo kale al-shabaab itoobiya ayaa sheegtay inay dishay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha aadka loo baadigoobayay al-shabaab kadib howlgallo la xidhiidha duqeyn dhanka cirka ah fuad maxamed khalaf oo loo yaqaano fuad shangoole waxa uu ahaa madaxa dacaayaadka ee al-shabaab sida uu sheegay jenaraalka itoobiya horey maraykanku waxa uu mise dul dhigay $5 milyan oo qofkii keenaa ciddii keenta xog horseeda in la soo qabto lacagtaasi lagu abaalmarinayo jenaraal tasfaayi ayaa sheegay in lala dilay 3 xurjoogii uu ku jira madaxii ololaha iyo dacaayadaha ee al-shabaab iyo 3 kale oo ka tirsan ururka al-shabaab sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee ethiopia news agency jenaraal tasfaayi ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen kaydadkii hubka ee ay kooxda u diyaarisay in ay ku weerarto itoobiya 3 hogaamiye la dilay ayaa jenaraalku sheegay inay kala yihiin fuad maxamed khaliif jangoole oo u qaabilsanaa abaabulka iyo barobagandada kooxda al-shabaab 2 cabdicasiis abu muusa oo ahaa afhayeenka al-shabaab 3 cubayda nuur ciise oo ahaa mas-uulkii al-shabaab u qaabilsanaa dhinaca xuduudka itoobiya iyo gobolka bakool waa sida lagu baahiyey ethiopia agency news arrintani ayaa ku soo aadaysay iyadoo ay weli socdaan dagaalada ay kula jiraan ururka al-shabaab ee ku sugan deegaanada dhacaxalka soomaaliya dagaalyahanna ka tirsan ururka al-shabaab ayaa shalay aroortii weerar ku qaaday fadhiisimaha ciidamada liyu booliska ee dowlad deegaanka soomaalida ku leeyihiin deegaanada ato ee gobolka bakool wararka ayaa waxay tibaaxayeen in weeraradu ku bilowdeen madaafiic iyo qaraxyo lala beegsaday halkaasi hase yeeshee warar la helaya dhanka ciidamada soomaaliya oo iyaguna ka qayb galay dagaalkaasi ayaa sheegaya in khasaare weyn la gaadhsiiyey kooxda al-shabaab waa markii 3aad oo bil gudaheeda ay deegaano xadka soomaaliya iyo itoobiya dhaca dagaalo ka dhashaan weeraro ay qaaday al-shabaab isbuucan dhexdiisa ayay xubno ka tirsan kooxda iyo ciidanka liyu booliisku ku dagaalameen deegaanka feerfeer ee gobolka hiiraan oo u dhow gobolka shabeelle ee deegaanka soomaalida markii dambe waxaa dagaalka qayb ka noqday milatariga itoobiya oo xoojiyey ciidamada liyu booliska ee dowlad deegaanka labada dhinac waxa ay sheegteen inuu mid walba khasaare gaadhsiiyey midka kale furaantii bisha luulyo ayay ahayd markii ay isku dhaceen al-shabaab oo ujeedadoodu ahayd inay u tallaabsato dhanka iyo itoobiya iyo ciidanka deegaanka soomaalida oo arrintaasi ka dhiidhiyey si adagna isaga caabiyey kooxda al-shabaab.